iskuulka fox lanin academy oo maalintii shalayta ay ka qalinjibiyeen ardayda xanaanada iyo weliba fasalada sideedaad ayaa maalintii labaad dhammaan ardayda dhigata iskuulkaasi u sameeyey maalin ay ku damaashaadaan. Waalidiinta iyo caruurta ayaa isugu yimid barxadda iskuulka oo loo diyaariyey maalin farxadeed iyo weliba maalin ay markaasi waalidiintu caruurtooda waqti kula qaataan. Waxaa loo diyaariyey wax walba ay u baahnaayeen, qalabka caruurta ay ku ciyaaraan, iyo weliba cunadii ay cuni lahaayeen maalintaasi oo idil. Waa kana muuqaalo gaagaaban oo aanu meeshaasi ka soo diyaarinay.